guddoomiyaha maxkamadda sare ee soomaaliya ayaa xilkii laga qaaday sida uu ku soo waramayo wariyahayaga magaalada muqdisho cabdulqaadir cumar cabdulla fiidka sida lagu qoray barta twitterka ee villa soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo uu xilkii ka qaaday guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka mudane ibraahim iidla sulaymaan waxaana xilkaasi loo magacaabay garyaqaanbaasha yuusuf axmed waxaana qoraalka raacsanaa madaxweynaha oo tixgelinaya cabashada muwaadiniinta soomaaliyeed garsoorayaasha howlwadeennada garsoorka iyo xirfadlayaasha sharciga ah ee la xiriira in la helo garsoor hufan oo cadaalad ah ayaa go'aansaday in dib u habeyn ballaaran lagu sameeyo hay-adaha garsoorka si muwaadiniinta soomaaliyeed ay u helaan garsoor hufan oo laysku halleyn karo anigoo ka jawaabaya ballanqaadkaygii ahaa in la helo nidaam garsoor oo ku dhisan hufnaan iyo cadaalad waxaan maanta xilka guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka u magacaabay mudane baashe yuusuf axmed waxaana guddoomiyaha cusub u rajaynayaa in uu ka soo dhalaalo howlaha loo idmaday sidaasi ayuu yiri madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa faray golaha shacabka iyo xukuumadda in ay soo dhammaystiraan golaha adeega garsoorka lana waafajiyo dastuurka kumeelgaarka ah iyo sharciga dhismaha golaha adeega garsoorka si dib u habeyn dhab ah loogu sameeyo hay-adaha garsoorka dalka haddii aynu eegno taariikhda guddoomiyaha cusub ee maxkamadda sare ee dalka garyaqaanbaashi yuusuf axmed waxa uu shahaadada koowaad ee jaamacadda ka qaatay jaamacadda hargeysa halka tan labaad ee master degreegana uu ka qaatay jaamacad ku taala dalka UK garyaqaanka waxa uu horey u soo noqday qareen la taliya sharci bare jaamacadeed iyo cilmi baare sharci muddo 10 sano ka badan ayuu ku soo jiray howlaha garsoorka iyo ka talabixinta sharciga guddoomiyaha cusub ee maxkamadda sare ee dalka mudane baashi ayaa waxaa sidoo kale inta wada shaqeyn ay dhex martay hay-ado caalami ah oo ay ka mid yihiin USAID, UNDP, UN Women, IRI, Mercy Corps, UNICEF iyo wasaarada ka tirsan dowladda federaalka ah sida wasaaradda arrimaha gudaha, qorsheynta, waxbarashada iyo shaqaalaha iyo arrimaha bulshada iyo hay-ado kale oo dowliga iyo kuwa aan dowliga ahayn oo ka dhisan Somaliland waxuu sidoo kale inta la taliya ka soo noqday mudane baashi maxkamadda sare ee dalka sidoo kale waxa uu muddo 8 sanadood xubin ka ahaa ururka iskutaga qareennada Somaliland Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho telefishinka Somali Cable